23kii agoosto 2020 caawa waxaan isaga jirnay kormeer shaqooyinka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo baraha kontrolada sida bulshada loogu shaqeynayo waxay ka mid tahay amniga program lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo isu socodka gawaarida magaalada amaankeeda ayay ciidanku shaqooyin aad u fara badan ka hayaan waxaan soo marnay wadadan dheer Makkah al-Mukarrama waxaan soo marnay jidad kale oo ka mid ah caasimadda ujeedaduna waxay ahayd in kormeer loo howlgalo checkpoint-yasha iyo baraha hubinta gaadiidka sida ciidanka iyo dadka shacabka tacaamul noocee ayay ciidanku la samaystaan sidee dadka shacabka ay ciidanku wada shaqeeyaan waxaan soo aragnay in xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan oo shacabka iyo ciidanka ka dhexeeyo barihi aan ugu tagnay ciidanka dhammaantood waxay haysteen howlmaalmeedkooda waqtigooda caadiga ah oo waxay qabsanayeen shaqooyinkoodii loogu talagalay inay u qabtaan si loo sugo amniga isla markaana dadka shacabka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xiriir wanaagsan oo ammaanka looga shaqeynayo ay wateen oo lagu sameynayo waxaan hubinayay in dhammaan gaadiidka magaalada maraya dadku aad bay ugu faraxsanaayeen kulley xaqiiqatan falcelinta ama jawaab celinta dadka shacabka ee ciidanka u shaqeynaya aan ka helnay waxay ahayd mid iyo dadiilo iyo rajo aad u wanaagsan oo qurux badan lagu abuurtay annagana waajibaadka aan qaadanayno waxaa ugu muhiimsan sugidda amniga xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinteenna falal kasta oo argagixisadu ay soo maleegto waxaan diyaar u nahay inaannu fashilino inkastoo wax kasta ay qadartooda leeyihiin ay dhici karaan haddana waxaan ugu muhiimsan in aan fashilino kana shaqeynin amniga caasimaddu uu gacan adag ku jiro oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo booliska labadiisa heer ka mid ah aan maantay caawa ugu kurgalaynay sida amniga u socdo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho howlgalku keliya kama socdo jidkan dheer Makkah al-Mukarram wuxuu ka socdaa degmooyin dhowr ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaan ugu kurgalaynay sida amniga u socdo iyo in ay ciidanka booliska Soomaaliyeed xiriir wanaagsan oo adag la leeyihiin bulshada falilaahi alxamdu xiriir aad aan ugu qanacnay oo qurux badan oo wanaagsan dadka shacabka falcelinta nooga timaaday ayaa miisaan noo ahayd